xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa cod ku diiday mooshin ay qaar ka mid ah xildhibaanadu geeyeen golaha wakiilada, kaasi oo ku saabsanaa in haamaha kaydka shidaalka loo gacan geliyo dowladda Soomaaliland isla markaana laga soo wareejiyo ganacsatada iminka gacanta ku haysa. fadhiyada kala duwan ee inta badan ay isugu yimaadaan xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland ee dabada ku haya mooshinadu waa kuwa si weyn saxmadooda loo dareemo, isla markaana buuq sawaxan iyo kala qaybsanaan ay ku timaado, iyadana mararka qaarkood ay meesha ka baxdo habmaamuuska shirgudoon ee aqalka wakiiladu leeyahay. xildhibaanadu waxa uu mid kasta dhankiisa dhiibtaa aragtidiisa, isagoon dhagjalo ku siinayn mudanaha kale ee aragtidiisa dhiibanaya. taasina waa sababta in si fudud sawaxanku meel fog gaadho, isla markaana mararka qaarkood ay gaadho gacan ku hadal. gurshegtu waa 9:00 subaxnimo ee saaka markii saddexaad muddo ku siman 3 sano gudahood waxaa mudanayaasha la horkeenay mooshin ka dhana haamaha shidaalka berbera in habmaamulkooda shirkada gaara loo dhiibo iyo sidoo kale in dowladdu gacanta ku hayso. shirgudoomiyihii fadhigaasi aana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada axmed yaasiin sheekh cali ayaale ayaa cod geliyey 49 mudane oo ka mid a mudanayaashii fadhiga ka soo xadiray ayaa cod gacantaaga ugu meelmariyey in shirkadaha gaarka loo leeyahay ay gacanta ku sii hayaan habmaamulka haamaha shidaalka berbera, halka 7 mudane oo keliyana ka soo horjeesteen gudoomiyuhuna aanu codayn. waxaanay taasi sababtay in xildhibaanadii ka soo horjeeday ay si weyn uga biyadiidaan, waxaanay kula hadleen warfidyeenada afaafka hore aqalka baarlamaanka. xildhibaan maxamed cali xirsi obama oo ka mid a mudanayaashii dabada ka riixayay mooshinkan, xildhibaan siciid cartan iyo sidoo kale xildhibaan dable ayaa halkaasi wadajir ula hadlay warfidyeenada. doradkeenna waxay ahayd oo aanu furaynay dowladda, ma aha mooshin cusub. dowladda waxaanu furaynay in ay dabaqdo oo ay raacdo oo ay go-aankii qaadato oo ay fuliso. waa fulin baa lagu jeeday, in dib loo eega may ahayn ee fulin inay dowladdu fuliso. maanta waxaad caddaatay golihii mar labaad inuu cod qaado, xitaa intii mooshinka seexday oo 22 xildhibaan ahaa in ay u foodi waayeen, xitaa intii mooshinka seexday ee dowladdu ku amrisay inay fuliso inay dib ugu noqdaan baa maanta ayaan daradaas golaha ka dhacday. waxaanu soo jeedinaynaa number 1, golaha in baaritaan lagu sameeyo, golaha in baaritaan lagu sameeyo oo laga sameeyo waxa xildhibaanadu u gurguuraan. waa in la helaa sababta xildhibaanadu mabdaoodu beddelaan. waa in la helaa xildhibaanada waxmaado waar dad tayaale. waxaan kula talinayaa dad tayaale oo danaha ummadda ay matalaan ilaaliya u soo doorta. runtii intaasa idinkaga filan waabaatan wuxuu odhanayaa wixii la gooyey ee la gaadhay ee ka soo horjeeda dastuurka waa baatil buu odhanaya. ololka 1983 wuxuu odhanayaa wixii ummadda dhibaato ugu jira ee dhabarka ka jabinaya maaha goluhu inuu ansixiyo. 7-kii bishii August sannadii 2015 ayaa ahayd markii sidan oo kale mudanayaasha loo horkeenay mooshin ku aadan gacan ku haynta maamulka haamaha shidaalka berbera in shirkada gaara loo dhiib iyo inay dowladdu gacanta ku hayso. 4 mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyay xilligaasi in dowladdu gacanta ku hayso habmaamulka haamaha shidaalka, halka 9 mudane oo keliyana ka soo horjeesteen. xukuumaddu xilligaasi kuma hakan oo waxa mar kale madaxweynuhu soo qoray qoraal dib loogu soo celiyay golaha wakiilada oo ku aadan meelmarinta isla-heshiiskan. xisbiyada mucaaradka ayaa xilligaasi si weyn uga biyadiiday, waxaanay ku gacan saydheen qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. yuusuf kayse cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga ucid, ayaa sidan warbaahinta u sheegay horaantii bishii sebtembar sannadii 2015. iyadoo la ixtiraamayo fulinta shuruucda dalka, waxaa xisbiga ucid ku baaqayaa in madaxweyne siiraanya dhowro go-aanka golaha wakiilada, isla markaana uu ka noqdo wixii caqabad ku keeni kara fulinta xeerka la ansixiyey iyo burinta heshiiskaas. dhinaca kale, go-aan ku celintu waa wax ku cusub saaxadda siyaasadda, in golaha wakiilada lagu khasbo inay buriyaan xeer hore loo ansixiyey, taasoo uu rabo inuu madaxweynuhu ku xalaashado isagii gruubka ku xeeranay xatooyo xoolo dadweyne iyo boobka haamaha shidaalka, iyagoo isticmaalaya laaluush, iyagoo siinaya damiir laawayaal ka tirsan golaha wakiilada oo aan cidna u turay. waxaana intaa kadib mar kale mudanayaashu keeneen mooshin ku aadan
islamaamulka hamaa shidaalka berbera waxaana shir gudoomiyihii fadhigaasi ahna gudoomiyihii xilligaasi abdiraxmaan maxamed cabdilaahi arro xildhibaanadii fadhiga ka soo hadray uu xadriyey mudanayaasha mooshinka keenay iyo qaabka loo waajahayo mooshin wuxuu ku saabsan yahay haalaha kaydka berbera sida uu xusayo qodobka 43 faqrada labaad ee xeerasaaska golaha wakiiladu lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka hooseeya uu goluhu ka dooday isla fadhigaas sidaa daraaddeed kal fadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista mooshinkaasi waxaanay taasi dhalisay in ku-xigeenkiisii baashe maxamed faarax xilligana gudoomiyaha aqalka wakiilada uu ka biyadiido go-aanka gudoomiyuhu qaatay islamarkaana halkaasi uu ka dhasho gacan ka hadal xukuumaddu dheg jalaq xilligaa uma siinin oo waxay sii wadatay in lagu wareejiyo shirkada gaar loo leeyahay habmaamulka hamaha shidaalka berbera waana ta sababtay xilligan in mar kale xildhibaanadu ka biyadiidaan habmaamulka hamaha shidaalka islamarkaana la keena mooshin kadib markii maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u soo ifaxday shirkadaha keena shidaalka islamarkaana gacanta ku haya hamaha shidaalka berbera aanay ahmiyad gaarana siinayn shida ku xidhan ee ku nool gudaha hargeysa waana ta si fudud xilligan u sahashay in badan boqolaal gaadiid ah oo nooca yaryar gudaha hargeysa xilligan lagula tacaalayo cilada farsamo oo shidaal xumid u keen waxaana go-aanka golaha ka soo baxay xilligan dhaqan gelin doonaa in shirkadihii laga cabanayo ay noqdaan kuwa sii maamuli doona haamaha shidaalka magaalada berbera faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga somali cable magaalada hargeysa